iyadoo guud ahaanba gobollada dalka Soomaaliya uu ka curtay roobka dayrta ayaa goobaha uu sida weyn ugu da'ay waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Roobkani oo ah mid ay ku diirsadeen bulshada caasimadda ku dhaqan, balse roobka ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka barakacyaasha ee ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo ka soo barakacay deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka qaxootiga ah oo aan ku booqanay goobaha ay ku sugan yihiin ayaa waxa ay ka hadleen saameynta uu ku yeeshay roobkani. Waxa ayna ka codsadeen maamulka Galmudug iyo hay'adaha samafalka inay la soo gaaraan gurmad degdeg ah. Roobani da'ay galalo balbaleen meel ay joodareen biyo ka dhex jiraan hataba meel aanta meel la sabareen darbigaani dumi halay biyo ka jarno waa ka nin bari meel ay fadaan dali dibid muslimiinta Dhuusamareeb dadkii roobaan walaan ku sanan fadaan walaan ka baqnay waxa uu gal weyn anta nagu soo dimaa markii darbigu soo dimaa harta kaso ka baqnay barxadda soo baxna roobka alxamdulillah maanta ma sha dhaxfarin oo noo jeedin walaalaha muslimiinta magaalada Dhuusamareeb joo intaana qaan qabtaan oo na soo booqadaan anoo imaada wax maanta naga haysana mala ilaa taari isaa ka dib mowshadana caruurta waxaa u baahanahay hay'adaha samafalk intaas fiican oo qaan qabtaan waxaa u baahanahay oo na soo booqadaan oo imaada algadoomiyaha degmada intaana oo imaadana soo booqad asa maanta u yaalnaa arki aadi aad baa ugu mahad celinaynaa qofkii noo imaad dhalinyarada saaka noo imaatayna aadi aad baa si ugu mahad celinaynaa sharaf badan naga mudantay ilaahay idimkiis waxaan leenahay duruuf awgeed ayaa meesha ku soo kulmisay dhibaato badan meeshaan kala kulmeen xalay waa u jeedaan barwaaqada ilaahay uu keenay habeenkii ugu horeeyay ahayd waxay kala kulmeen dhib badan xalay 12 meeshaas lagama seexan dadka meeshaan ku nool gabar Soomaaliyeed oo u deeqday inay meeshaas isku arursaan oo ay u hooyadaan oo diris kale ah gabadhiisa ilaahay ka abaalmariyay dadkaas ayda soo dhaweeyay dad deegaanka ka mid tahay gabadhaas ee gurigeeda haddii darbigan iyo labadan qol haddii aanay muuqata u jeedaan oo intaas oo macluuq ah ee xal ku yidhin intan qoys tiradoodu gaaraysay way meeshaan ay ku nool yihiin wax ay dhaqaale haystaan lama arko marka waxaan leenahay maamulka degmada maamulka gobolka kulligood hay'adaha samafalka ka shaqeeya deegaanadan Galmudug gaar ahaan magaalada madaxda ee Dhuusamareeb waxaan leenahay waa dadkan dad masaakiina waa qaxooti waa ADBs meeshaas ay ku nool yihiin baahida haysta ilaahay waxa la dabkooda lama shidin xalay dabkooda lama shidin intaas oo caruur ah meesha ku nool intaas oo maamooyina intaas oo sheebab ah intaas oo maarta masaakiina meesha ku nool oo dhibaatadaas xal u qabsatay haddii kulli waa dareemaysan naftaada oo kale ka soo qaad dhibaatadaas naftaada oo kale waxay ku dhacday ku soo qaad waa hooyooyinkiina hooyooyin lamid ah ilmihiina ilmi lamid ah ilmo Soomaaliyeed way mas'uuliyadda ku aadin ka saarneed way mas'uuliyadda ku ka saarneed in ka mid tahay waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ku nool magaalada Dhuusamareeb ganacsatada ururka dhalinyarada hay'adaha samafalka kulligood u soo gurmadaan leenahay dadkan dad walaalihiin way dhibaateysan biyahaas meesha u jeedaan xaalay ku dhaxseedeen ay dhax bariyeen roobku xaalad daay ilaahay hanu siyaadiye waa u jeedeen meesha la akaa tankiisi aboodiisa kulli roobkaas banaankaas ay waa fadhiyo ku daay labada qol waa ka baqeen ama idin ku soo dhacaan bayba ka baqeen derbiga qaar waa u jeedaan waa soo dumay bii markii ilaahay barwaaqadiisa maato qaar kamir soo dumay dhalinyarada meesha jeefta ku soo dhici gaaray derbigaas uu soo dumay hinina oo kaarkaysan marka aad iyo aad u mahadsantiin walaalaha injiraatiin idaacadaas noo soo gurmatay dhalinyaradaas noo soo gurmatay waxa dareen inay walaalaha muslimiinta ina tusaan maamulka degmada ay noo gaarsiyaan oo hay'adaha noo gaarsiyaan isku soo taxluujiye aad iyo aad aan kaga mahadcelineyna imaatikan dadkan barakacyaasha ah oo aan haysanin meel ay ka galaan dhaxanta iyo qoraxda ayaa waxa ay ka dhowr sugayaan jawaabta uu maamulka Galmudug iyo hay'adaha samafalku ay ka baxshaan codsigooda Cabdi Fataax Yuusuf Maxamuud Cabdi Fataax Fiyaad Sahan TV Dhuusamareeb